Saddex sano abaara kadib, dadka reer guuraaga ee gobolka Galgaduud waxay sameynayaan dib u kabasho roobka deerta oo deegaanada ka curtay. Innaga u kuurgaleyna xaaladda dadka reer miyiga ah, ayaan safar ku kala bixinay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cadaado. Qoysaska qaarkood waxay cagaarka soo baxay daaqsanayaan wax yar oo ka soo haray xoolihii ay dhaqan jireen. Kuwana waxay ii sheegeen in abaartii soo martay ee dhaafisay xoolihii, xilligaanina ay heli karin xoolo ay ku faa'iidaan curushada roobka deerta. Dhulka aynu ku safarnay waa dooggii cagaar ee neecaw qabow ka soo baxayso. Meelaha qaarna balliyada waxaa jiifa biyaha xareedda ee roobka, balse ma muuqato qorshe looga faa'iideysanayo biyahaas oo ah kuwa reer guuraagu u dhimanayaan waqtiga jiilaalka ah. Halkan waa tuulada Kideys ee duleedka Cadaado. Waxay ahaan jirtay deegaano xooluhu ay ku badan yihiin, balse haatan waxa keliya ay halkan joogo waa dameero, taasina waa calaamada muujinaysa sida abaarta u dhaawacday xoolihii gobolka ku noolaa. Inkastoo ay sidaasi jirto, haddana dadka qaar ayaa dib ugu soo laabanaya deegaanka kadib roobkii maalmahan ka da'ayay gobolka Galgaduud, sida Cali Cabdulle Faniinte oo aan kula kulmay deegaanka Gideys. Aniga waan roob raacay, waana soo laabtay, dadkii ugu horreeyay soo laabtay ayaan ka mid ah. Horta markii horeba abaar ayay ahayd, wax aan ka barakacno, maaragtay aan ka roob raacnay. Waxaana nagu gaartay, maaragtay waa dareemi kartaa qof deegaanadii iyo maaragtay dhulkii uu joogi jiray abaar uga guuray oo dhul kale maaragtay daaq iyo biyo u raadsaday. Maaragtay dhibaato ayaa naga soo gaartay. Markii dambe soo laabadkeena sidaasoo kale maaragtay mid la mid ayaa naga soo gaartay. Alxamdulilah, marka una hadda deegaanadii aan ku sugannahay, deegaanadii aan awal hore maaragtay ka roob raacnay, marka alxamdulilah xoogaa un kisto rooba ayaan helnay. Waa deegaanka qararde ee duleedka magaalada Goodinlabe, malaha ceel biyood. Dadkuna waxa ay ku tiirsan yihiin biyaha barkadaha oo xilli walba go'i kara. Abaarta ku soo laabatay gobolka waxay waayo-aragnimo siisay dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool. Inkastoo qorshahooda nolosha aysan waxba ka bedelin, haddana waxa ay dareensan yihiin in muhiimadda ay biyuhu leeyihiin, waxayna ay codsanayaan in xareedda maanta balliyada taal loo keediyo ka hor intaynu ciiddu laqin. Ama xareed awalba hadda ka hor waa geli jirtay, balse hadii markii abaartatay waa dhammaatay. Haddana tan hadii aan Ilaahay barwaaqada isu soo celcelin waa dhammaan kartaa, waa dhammaahe. Se markaan barwaaqada Ilaahay baa keenay, waan ku jirtay dad oo kaba ka tagay oo dadkii ka tagay aan welin imaanina waa jiraan. Hadda Ilaahay baa nimco na siiyey, nimcahaasa waxaan rajaynaynaa in aan barwaaqo ku helno oo dad xoolo haystaan noo yimaadiin oo ay wax naga siiyaan, yaan sugaynaa. Ilaahay baa noo barwaaqaya. Welina aad iyo aad ayaan u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka baryayna inuu noo siyaadiyo, oo nimcada waan helnay in Ilaahay noo siyaadiyo aan ka baryayna. In laga sii baaraan dego roob la'aanta imaan karta, si fiicana loo maamulo kheyraadka la haysto, waxaa reer guuraagu ka dhigi kartaa kuwa adkaysi u leh abaarta. Balse haatan ay tahay in laga faa'iidaysto fursadaha jira oo keedinta biyaha roobka ka mid ah, sida uu sheegayo Injineer Cabdullaahi Maxamed Dhagacad oo ah aqoonyahan deegaanka wax badan soo joogay. Waxa loo yaqaano waro waaweyn. Warahaas waxa loo sameynayaa qaab maaragtay ballacuisu aada weyn yahay, iyadoo dusha iyo ama dahar laga saarayo maaragtay baco iyo waxyaalo la mid ah ama baago kale, taasoo kaydinaysa sidii baraagti oo kale u kaydinaysa. Waxaa laga yaabaa inay ku filnaato 6 bilood, 3 bilood ilaa sanad inay biyaha ku filnaadaan. Waxaan ognahay Soomaaliya roobka inta badan wuxuu ka da'aa goboladan 2 xilli, oo laga yaabo marka qaarkood xilliyadaas inay qaarkood ay baaqdaan. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin muhiima in maarta roobka laga faa'iideysto. Maamulada iyo hay-adahana waxaan u baaqayaa in dadkan ay u baahan yihiin
in biyaha cirka maaragtay ka faa'iidaysi badan loo sameeyo si dadku ay ugu sameeyaan noloshooda caadiga ama beeraha noqoto ama maaragtay xoolaha ama nolol maalmeedkooda ay ugu isticmaalaan. Nuur Yarow Xeele waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Waxa uu telefishinka qaranka u sheegay in maamulka dareensan yahay duruufaha deegaanada miyiga ah ee ka jira ayna maanka ku hayaan ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha. marka waa qorshooyin dambe oo loo qorsheynayo in mustaqbalka dambe hadduu alal raali ka dhigo waxayse u dhicin abaara hadda la soo maro kale si looga faa'iidaysto xulfado mataqaanaa habeysan oo shumaytaysan iyo ceelal saa'ida oo loo sameeyo sababtoo ah waxaan ogaanay in waxyaabaha mataqaana lagu bixinayo washka lagu bixinayo oo biyaha inay ka wanaagsan yihiin ceelasha in loo sameeyo sababtoo ah waxaan ognahay inay ka qarash yihiin ceelashu kaas qarash yihiin ceelashaasna ay ka faa'iidaysi fiican ay u leeyihiin dadka iyo dunida si loo isticmaalo xoolaha biyaha cabaalka loo isticmaalo cooska lagu beerto dhammaan markaas waxaan gaaraynaa insha allah aduu alqaali ka dhigo inaanba loo baahanba abaar dhacda aysan dadku xoolahoodu aysan baabi'in. waxaa dib u soo laabtay dadkii horay uga hayaamay abaarta jirtay deegaanada Galmudug waxaana haatan gobolkani Galgaduud si weyn uga curtay roobka deerta oo dadka iyo duunyaduba ay ku diirsadeen. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Galgaduud.